بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان والله سوماليد meel walbay joogaan ee soo dhawaada waa barnaamijkeena toddobaadka iyo bangiyada islaamka insha Allah toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa laba qodob oo aad iyo aad u muhiim ah. qodobka koowaad ujeedooyinka iyo ahdaafta guud ee bangiyada islaamka loo aasaasay qodobka labaadna mabaadi'da uu bangiyada islaamka ku shaqeeyo aad iyo aad baan mahadsantiin dhammaan dadkii su'aalaha faraha badnaa ee soo weydiiyay. إن شاء الله waxaan rajeynaynaa inaan kulamada dambe aan su'aalaha u dibdhigan doono soona diyaarin doono hadduu alla idmo haddii aan toddobaadkan sii guda galno ujeedooyinka iyo ahdaafta guud ee bangiyada islaamka loo aasaasay waa in lagu dhaqangeliyo nidaamka dhaqan dhaqaale oo ku xiran caqiidada iyo rumaynta Alle subhanahu wa ta'ala. qodobka labaad ujeedooyinka iyo ahdaafta guud ee bangiyada islaamka loo aasaasay waa qodobka labaad bangiyada islaamku waa in laga hirgeliyo hanaanka maaliyadeed oo shareecada islaamka u gashahay. inta badan shareecadan islaamku waa taan ku aragnay quraanka iyo ahkaamta iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. bangiyada islaamku waa kuwo waafaqsan ahkaamta iyo sunnada iyo shareecada islaamka. bangiyada islaamku waa kuwo dhowraya usuusha iyo caqiidada waxa weeye diintan islaamka isla markaasna horumarinaya arrimaha bulshada. ujeedooyinka guud waa dhowrka qodob. marka qodobka labaad waa bangiyada islaamiga ee principleska mabaadi'da ay ku shaqeeyaan. qodobka koowaad waa profit and loss of sharing inay ku shaqeeyaan faa'iido iyo khasaaro, halka bangiyada kale ay ku shaqeeyaan faa'iido oo keliya. مشروع إسلام بنك ومالجليا وحي كسب فائدة هي خسارنا والإسلام قيب صدا فائدة ندسيد الأوكل البدنية هي الأوكل قاطع لكن خسارة لوكا وحلو وضع دفتر 50-50. سو قال بنك الإسلام كوحي كشقيا شير ريسك والإسلام قيب صدا أنت بدن سو قال وحيلها حرام تكا حكم the prohibition of the الربا ده هي برنامج جديد وراء كسو عرنا لبضة قيمות afartan nooc ay gasho iyo waxyaalaha la halmaamay. waxyaalaha kale oo ka xaraantimay waxa kamid ah gambling-ka, khamaarka, laaluushka, rishwooyinka, property-ga iyo waxyaalahaas oo dhan waa mabaadi'da iyo ahkaamta uu ku shaqeeyo. waxyaalaha soo saaritaanka wax manfac leh waa in bulshada noqdaan, hadii kale wax kale haday noqdaan inta badan waxa way kama shaqeeyaan. zakada iyo waxyaalaheeda intaas way maanta barnaamijkeenu aad baa u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.